ايوب بركات سلام كبعد واحد السلام يوم الد الصوماليات انا في ودا ودا قلو ولا راه يا ملك السيد ولا تشوفه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته انت اكد واحد ما انت شركه اللي شريت كسالسيه الحين ابو ظن راي كم ديجين madaxtooyada ka hawlgala oo sodon xubnooda sodon qaar xubnooda todoba iyo toban reerkiisa ay noqdeen saddex iyo tobankii hadhayna jeegaantii la lahayd uu siiyey ilaahay baan idinku dheeriyey ilaahay baan idinku dheeriyey wuxuu yidhi waa laga hadlayayo haddana halkii buu la sii wadaa wax wada lahaanshii halkaasay ka dhacday waxa kale oo dowladda ina biixi samaysta masaakiin beertoodii inay ku haysato oo ay meeta iyo caruur ay xirxirayso iyada oo meeshii madax ayuu bannaan tahay xeradii milatarigu dhulkii dowladdu uu wada bannaan yahay waxa masaakiinta uu ugu guuray yacni buurta kala jeexan inuu hadhow madaxtooyada isagu qaato uu yidhaahdo igu magacaaba taasina waa taa waxa kaloo aynu ka hadlaynaa arrimahan ka socda tukaraq gobolka sool iyo gobolka saneeg gobolka saneeg aan ku horeysiiyo gobolka saneego haddaa idinku heshiisiin weydaan heshiin weydaan cid idin heshiisiinaysaa ma jirto nimankan dowladduna waa isku kiin diraysaa odayaashuna waa isku kiin diraya taa waxa idin caddaynaya laba wasiir baa yimid oo midna yahay abar jeclo midna habar yuulis halkuu idin kala geeyey waa aragteen ina kahin iyo ina mire halkay idin kala geeyeen waa aragtaa idinkaa ilaahay iskiin badan taana waa ceelef weyn iyo gobolka sanaag soo waxa yimid sool way ogeydeen dowladdii siilaayo waxay weerartay kalshaale wax xuduudoo lasoo xidhay ma jirto xuduud la xidhay ma jirto dad baa ku madhay maataa lagu laayay maantana tukaraq ayaa maatadii la dul yimi ciidanka mushahar lama siiyo hay-adii waa laydinka gooyey waxaan u sheegi lahaa reer walow waa in la beelis u time bay ahaydeen ciidamadiinna inaa meesha kala baxdaan oo masaakiintan aad dul dhateen aa ka saartaan meesha ciidamada qaranka waxaan sheegayaa cid allaale cida difaacaysa ma jirto cida mushaahar maad qaadan dad dhiiggii baad ku socotaa maantaad madaafici la dhacaysaa ilaahay inta ka yaabtaan dadka dhulkooda uga taga waxaana wata ninka la yidhaahdo saleymaan gaal iyo ninka la yidhahdo faysal cali waraabe iyo cali khaliif qarani ummaddaa masaakiintaas ee ku durdurinaysaa uga baxa dhulkooda kalshaale tukaraq shaqo kuma lihdin saaqow meesha laya og oo ugu dambaysa degaankiin taasina waa taa waxaan maanta idiin caddaynayaa inaan dowladdan la wada lahayn ayaan idiin caddaynayaa maanta ninka la yidhaahdo ilaahay aa u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyay somalilan cabdiraxmaan tuur taalaa looga dhisay burca dhinacigaa la airport baa looga dhisay siilaayana wadda iyo laybrari baa looga dhisay kanna waa ka madaxtooyada la guuraya bal taahir riyaalihii dowladdii xalaasha ahayd ee nasabka ahayd ee dimuqraadiga ahayd wax allaale wax loogu magacaabay may aragteen inaan wax la wada lahayn baan idin sheegayaa oo meeshan mar boqolo aysay doonaysay u gelaysay daahir riyaale ninkii meelna lagu magacaabi waayey ayaa iminka dowladda jeegaanta daba socotaayo nala tali sidaad u shaqayn tirtay ay ku wareegaalaysanayaan kaalay daahir riyaalo tukara ka hawlgal kaalay daahir riyaalo ceelab weyn ka hawlgal yaa ninkii caynka ah u gasheen ayaa maantana baryaysaan iyo formulooyinkiisii waxaan se idiin sheegayaa wax la wada leeyahayna ma jirto meeshanna jeegaan baa ku shaqaysanaysa iyo laba reeroo iswata dad ilaahay garanaysa haddaad tihiin oo dadkii wax wada lahaa aa saa u kala gasheen oo dariskii laysku diray oo aan dabka la kala qaadan oo hargeysa aanaysan salaabin waxaan maanta idiin sheegaya oo idiin caddaynaya gobollada
قبل والبا اللي وش يهضن هاي سلاطين تبرع شرطي سلاطين تقلبات وشرطي سلاطين تحسنا وده كلك حين سا سياسي يقولوا وده كلك حين يا ما تدار لشط ريا ولا يجي ما يسوي من ما يسا مركز سومالي لين إلا الله وده يشوف أما تيجانك حيس تو مو يعني شر قرن إلا يسوي ما تنا وان علمني إن شر قرن لا يسوي ما تو إلا يفق الشن إلا يقبوي إلا يعيس إلا يستمرون إلا يسا إلا يهرتي إلا يعدي وكل هاي أي سوي ما تان الله جو وضح الله وحوض العاشي أما لو كنا نغاب وغير غريبة أنت تسكني بما أنت ورث مسجد شركة اللي شريت ما تنت سوق سلفية ودي السلام يا ومد السلام لنا آدي أهل بهم هالسنتين هؤلاء ساسوي صعوني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.